بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن هلكن كسلام يا دمان شعب وينها صوماليات يا شعب وينها رير صومالي لان. وحن هلكن أنا جو كهلا يا مجا دني يرى قرب شوك تا الصومالي لان. وحن هلكن باق دني يرى باق شعب كنت هجير يا هذا الكي صوص عارين. waxaan halkan ka sheegayaa oo aan leeyahay madaxweynaha talada imika haya Muuse Biixi Cabdi madaxweyne dalku sidan ku shaqeyn maayo sidan aad wax ku wado dalku ku shaqeyn maayo Soomaaliland waxa lagu dhiibay yado oo buuxda Soomaaliland buuxda lagu dhiibay sida ay imika ku socotaana uma maleynayo inaad wareejinayso Soomaaliland buuxda waxaan leeyahay madaxweyne dadka dhageyso dhalinyarada dhageyso qof haduu hadlo la oranayo facebook aad wax ku qortay waa laga qaaday xilkii shaqadii waa laga eriyay een mushaharkii waa laga joojiyay een sidaa Soomaaliland ku shaqeyn mayso qarannimaynu rabnaa buuxda waxaanu rabnaa wada fiican inuu wadanku ku socdo oo sidii lagu ugu dhiibay wadanku ahaado waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa dhalinyarada xilkasnimada samaysay ee na tustay waajibka ay dhalinyaradu ku leedahay dalkan dalkan wax badan baa loo soo maray dhibaato badan baa loo soo maray waxa aan ka soo horjeedaa qaabkan wax loo wado hadda haddaanu nahay dhalinyarada anigoo ku hadlaya anigoo ah Nadiir Cali Xaashi ahna afhayeenka baaq shacab ee dhalinyarada Soomaaliland ee Sweden.